fayraska corona iyo cudurka ka dhasha ee COVID-19 wuxuu ku dhacay dad ka badan 1 milyan oo qof oo ku kala nool qaaradaha adduunka. Haddana Soomaaliya ayuu soo gaaray. Fadlan iska ilaali, ka ilaali qoyskaaga oo ka ilaali bulshadaada. Calaamadaha ugu badan ee aad ku garan karto waa qufac qallalan, neefta oo ku dhibta, qandho daran. Laakiin dadka qaar halis weyn ayay ku tahay, gaar ahaan duqeyda iyo kuwa horay u xanuunsanaa. Fayraska waxaa badanaa si fudud la isugu kala gudbiyaa dhibcaha ka soo baxa marka qofka cudurka qaba uu hadlo, qufaco ama hindhiso. Dhibcahaasi waxay afka ama sanka ka geli karaan dadka meeshaasi ka agdhow, sidaasina waxay ku qaadi karaan cudurka. Sidoo kale, fayraskan wuxuu dul degaa walxaha nagu hareereysan ee aan nolosha u adeegsanno, kadibna gacmaheennu waxay taabtaan meelahaasi oo ay si fudud uga soo qaadi karaan fayraska. Si aanay taa u dhicin, waa inaadan taaban indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga ilaa aad gacmahaaga saabuun iyo biyo ku dhaqdo. Marka aad qufacaysid ama aad hindhisaysid, afkaaga ku dabool laabatada suxulka ama isticmaal istiraasho, kadibna ku tuur qashinka. Sida ugu fiican ee looga hortagi karo faafidda fayraska waa in had iyo jeer aad gacmahaaga si fiican ugu dhaqdid biyo iyo saabuun ugu yaraan 20 ilbiriqsi. Ka fogow dadka ugu yaraan 1 mitir ama in ka badan. Dadka gacanta ha ku salaamin. Ha tagin goobaha dadka badan sida maqaayadaha, shaaha, shaleemooyinka, garoomada kubadda iyo hoteelada. Guriga joog haddii aysan xaaladaada caafimaad fiicnayn. Haddii aad ka shakiso inaad la kulanto qof qaba cudurka COVID-19, waa inaad guriga joogtaa muddo 14 maalmood ah. Sidoo kale, kuwa guriga kugula nool waa inay kula joogaan si aanay fayraska ugu faafin bulshada dhexdeeda. Haddii aad dareentid in neeftu ay ku dhibayso, fadlan wac nambarka caawinta dowladda ee 449. La soco oo raac tilmaamaha hay'adaha caafimaadka dalka iyo habraacyada ay dowladdu u soo saarayso sida joogtada ah. Cudurkani waa dhab, waa xaqiiq jirta, ma laha dal gaar ah ama cimilo u gooni ah. Waa laga hortagi karaa, balse daawadiisa weli dunida ma soo saarin. Si wada jir ah ayaan uga adkaan karnaa fayraska. Fariintan waxaa idin soo gudbinaysaa dowladda Soomaaliya.